بسم الله الحمد لله صلاة والسلام على رسول الله مسألة ده وحبر الشض ومسألة ده مهمة رنتنا إسكاء دكتا هاي وقت غير لتلمام أيو إن مشكلة إيا حلكة لغوة تصوري كره نظام كوحبر شو قلبيت كتشيره waa nidaam loogu talagalay qof reer galbeed inuu soo saaro culimada education ama tarbiyadu ama culimada waxbarashadu inta aan laga waramin qofka maxaa loo dhigayaa iyo syllabus muxuu noqonayaa iyo maxaa waxa laga waramaa qofka la doonayaa waa kuma marka ay mujtamacu ku heshiiyaan qofka ay rabaan مثلا waxaa leeyahay wadan baynu joognaa Sweden qofka Swedishka ah waa kuma baa la Swedinya astaanta lagu yaqaan muxuu yahay marka ahdaaf bay leedahay wax barasho kasto oo wadan uu leeyahay ahdaaf baa la dejiya 7-8-9 qolaba wax bay dejisataa ahdaafta wax barasho ayaa lagu saleeyaa nidaamka wax barasho mithaal basiit nidaamka reer galbeedku wuxuu qabaa qofku inuu qaan gaadho 18 jir markuu gaadho saxay kama taa macnaheedu waxa weeyaan 18 intuu ka yar yahay qofkan waa in la ilaalin karaa meel lagu mashquuliyana lahayn karaa waxbarashada nidaamkan 12 sannadood ku salaysan wuxuu ka dambeeyaa afkaar oranaysa qofku laba inta aanu 18 jir gaadhin ma geli karo suuqa ama shaqaha noqoto ama waxana noqoto ama idan 12 sano in dugsi hoose dugsi dhexe dugsi secondary meelahan lagugu hayaa waxa weeyaan in aanad weli gaarin chance aad ku geli karto mujtamacaad kaga qayb qaadan karto iyadoo laga yaabo qofka muslimka in la rumaysan 15 haduu gaaray waa qaan gaaray ee magaalada sardhinaca ka galo in 15 jir markuu yahay waxay ahayd inuu garanayo xirfad uu ku xoogsado qaabku uu noolaan lahaa qof mas-uuliyad qaadi kari lahaa idan nidaamka ku salaysan in 18 jir lagu qaan gaadho iyo nidaamka ku salaysan in 15 jir lagu qaan gaadha waa inay laba system waxbarasho kala gedisan lahaadaan bay ahayd mithaal kalaan ku siinaya manhajka waxbarasho ee waddan kasta uu leeyahay waa dhaqankiisii dadnimadiisii ayuu u gudbiyaa qofka yar yacni ilmahaada dhashay genetically waa adigu kaa tirsan yihi laakiin siduu fakarayo iyo caqligiisa iyo suu wax u qiimeynaya waxa wanaagga ugu muuqda iyo waxa xumo ugu muuqda iyo waxaasi ma genetically laguma gudbiyo yacni laguma dhalo idan waa in ilmihii looga tagaa wixii adiga kula fiicnaa waa inaad uga tagtaa adigu nolosha sibaad u taqaanay waxbaa kula fiicnaa waxbarasho haddaytay hadday aakhiratay hadday muctaqatay waxbaa kula wanaagsanaa wixii kula wanaagsanaa waxaad isku daysaa inaad ilmaha uga tagto nidaamka waxbarasho markaa waa qaabkii aabuhu iyo waalidku siyaasiyiinta iyo waxgaradku ummadda iyo afkaarteeda loogu gudbin lahaa ilmaheeda yara soo kacaya si aan iswiirishnimadu u dabar go-in haddaba haddaad timi bii-a caynkaasiya oo waxbarashadii caynkaa tahay adna aad rabto inaad wax ku barto ilmo ka wada gedisan waxaasi oo dhan dee waa mushkilad laakiin waxaa laga yaabaa halkan markaan fadhino maanta awood inaan leenahay baraac ah inaan soo bandhigo dhibaatooyinku siday u jiraan laakiin inaanan in badan xal idiin helin baa laga yaabaa waana dhib inaan waxna sharxi karo bediilna aanan keeni karin waxaa jirta nidaamka waxbarasho reer galbeedku wuxuu ka kooban yahay guriga iyo madrasada oo isku xidhan waayo asal baa yaalla odhanaya qof umiyi ma jiro umiga maxaynu naqaanaa inagu qofkan waxna qorin waxna akhrin soo maaha qofkan waxna qorin waxna akhrin inaga mujtamaceeni muxuu ka yihi to qof caadiya soo maaha abaha iyo hooyada waxna ma qori jirin waxna ma akhri jirin intayna ugu badan leh tayagana inu koriyo waxna barayo wakaasoo qof caadiya bulshada ka mid a bay ahayn laakiin halkan qofka aan waxna akhrinin waxna qorinin waa handicap waa qof wuxu dhiman yihin idan kuma jiro
syllabusku qaabku u saleysan yahay nidaam ah in guri ay joogaan dad aan waxna qorin waxna akhrinini. Waxbarashadu markaa waxay ku saleysan tahay qaab ah in guriga iyo dugsigu ay iscaawiyaan ama iskuulku, oo wax kasta oo homework iyo syllabus iyo wax ilmaha loo soo diro inuu caawimana guriga ka soo heli karo oo dabeetana saa uu ku socdo. Innaga teeni Soomaaliya waxay ku salaysnayd macalimiintii iyo manaahijta dadkii dejiyey waxani waxay yaqaaneen, feerahenu inaanay waxna qorin waxna akhrinin. Markaa waxbarashadaadoo dhan waxay mas-uuliyaddeedu saarayd macalinka iskuulka jooga iyo inspectorka iyo muraaqibka iyo wasaaradda waxbarashada. Halkan maaha, waxbarashadu waxay ka dhaxaysaa bulshada dhammaanteed, maadaama ay kaa ka dhaxayso aabbihii iyo hooyadii Soomaaliyeed ama aanay waxna qorin waxna akhrinin, ama ay qoraan akhriyaanna eh af kale ay ku qoraan kuna akhriyaan, oo afkan yaryarku ay wax ku sitaan aanu ku garanayn. Odayga waxaa laga yaabaa inuu af carabi kusoo dhigtay ama inuu ingiriisi kusoo dhigtay ama inuu af soomaali kusoo dhigtay, bugaagta in yarana meesha lagu dhigayo wuu garanayaa. Laakiin dee afkan iswidishka ee aada mooddo dad bukaayna ku wada hadlayaan marka la wada hadlayo waxba odaygu kaga hadli garan maayo. Xagga Norway markaanu joogno oo istacaydiyana waxay yidhaahdaan nin iswidisha ayuu ku yidhi, bay dhahay mid Norwegiya, war miyaad xanuunsanaysaa? May buu yidhi Swedish baan ahay, buu ku yidhi. Yacni xagga Norwegigu markaa waxay tilmaamaan Swedishku inuu yahay dad jilicsan oo caynkaasiya. Calaa kulli xaal, afkaa ninka uu Norwegigu ku sheegaya inuu buko, ninka ku hadlaya ee wax ku dhiganaya ee wax ku bartay iyo aabbaha guriga jooga ama hooyada guriga joogta isma fahmayaan. Idan ardaygii heli maayaa caawimo gurigiiya, waa midda labaadee wuxuu noqonayaa arday tacliintu markaa ay ku culus tahay maadaama aanu caawimo gurigoodii ka soo helayn. Waxaa kaloo intaa dheer, iskuulka waxaa lasoo dhigayaa muctaqadaad ka gedisan wixii aad rumaysnayd. Masalan, Darwinism theory, Charles Robert Darwin gaalkii Ingiriisi la odhan jiray, iyo fikraddiisii waa fikrad caadiya oo iskuullada si caadiya loogu soo dhigo oo xaqaaiq cilmiya ilmaha loogu ekaysiiyo. Waa fikrad khiyaamo tiro badan la ku samaysan. Matalan, Nebraska man, tusaalayaashii soo bandhiga Nebraska man, nin la yidhahdo ka tirsan oo ah markii dadku daayarkiina ka yimi, dadna aanu weli gaadhin meel dhexe u sii socdo, xaggee laga keenay? Waa suura ilig ayaa god laga soo qoday, la yidhi waa ilig, qaarna bini aadam uga eeg, qaarna daayar uga eeg. Xaqiiqa ahaan markii la baadhayna doofaar baabu noqday, xataa waxay sheegayaanba ma ahayn. Laakiin ka soo qaad, kiibaa rasaab loo geeyo, waxbaa lagu sawiray qof madaxna u yara yar, intan kalena soo toosay oo wax dhanna daayar ugaag dhanna dad, ilmihii baabkan baa loo soo dhigayaa. Muctaqada Darwinismku inuu saxiyo dadku daayar ka yimi baa macalinkii dhigayaa, iskuulkiiyo syllabuskiiyo sawiradii iyo fossilis iyo roobeena loogu rakibo, waxaasoo dhan laysugu soo daray. Ilmihii muctaqadkan buu sitaa, waa wixii iskuulka loogu soo dhigay. Waalidkii iyo aabihii ma sixi karayo, idan waa dhib. Waxbarashada galbeedka taalle qof yar la barayaa waa waxbarasho dhib badani ku jirto. Xaggan tacliimtan diiniga iyadana dhib kale ka taagan. Dhibta ka taaganay dhowr shayba way leedahay. Waa kow, manhaj daraasiya oo loogu talagalay dadka qurbaha degan oo loo eegay dadkan iyo afkoodu inta uu leeg yahay, oo loo eegay suuqa iyo waxay kula kulmayaan, oo loo eegay muctaqadaad ka soo horjeeda iyo aragtidooda oo loo dhigayaa ilmaha, kani ma jiro. Maadaama aanu syllabus jirin, waa wax iskaga socda si rotiina, iskaga socda uun ku day alif dhe alif dhe, oo xataa alifka sida loo dhigayaa iskuma xidhna. Qolaalkaasi aa fatxa axaabay dhigaan, maalinta dambe macalinkii la bedelayaayo alif la kordhabay alif la hoos dhabay buu dhigaa. Maalinta saddexaad baad mid kale u imanaysaa, wuxuu dhigaa a i u ubaa la yidhahdaa markuu godan yahay iyo markuu hoos dhigay. Waa asaaliib kala gadiisan oo ninba uu mid iska ikhtiraacday ama uu ku soo bartay uu daraasaynayo. Idan manhajkii maaha manhaj muqarara oo ardayga waafaqsan, qaabka loo dhigayay maaha. Intaa waxaa sii dheer, ninka dhigayana professional maaha, aqoonta iyo gudbinteedu waa laba kala jaada. Qofku aqoon wuu garan karaa, laakiin qof waliba macalin ma noqon karo. Macalinnimadu waa farsamo la barto. Dabcan, wax waloo bini aadamku uu qabto qayb mawhibi way jirtaa oo Ilaahay uu basharka siiyey.
laakiin haddana waxaa jirta funuun haddaad barato xataa mawhibadaadu hadday kugu yarayd aad kobci karto oo qaabkii wax loo gudbin karay aad samaynaysay. Macallinka diinta dhigaa ama qur-aanka dhigaa ama kane masaajidka joogaana qof mutakhasis ku ah diin ama qof mutakhasis ku ah macallinimo iyo teaching iyo qaabka wax loo gudbiyo maaha. Idan ilmihii yaraa waxaa laga yaabaa dhan inuu kaga daalo, dhan inuu ku caajiso, dhan macallinka iyo qaabku wuxuu dhigayo inuu fahmi waayo. Intaa waxa dheer, dee saacad baa la keenaa toddobaadkii oo dhan. Saacaddii hore waxaad u dhigtay, wiigga dambe wuu soo ilaabayaa. Mithaal basiita, laba ilmoo aan dhalay, mid isagoo yar baanu israacnay, waxaan tagnay Soomaaliya. Midna ma jirta malcaamadee maalin walba way timaadaa. Dabeetana kii xaggan tegay waa ilmo yar, lix jir meelahana imika maraya, ayaa soo hadlo, halkaad walaal maraysa, waa gabadhii madanka weyn. Wuxun bay sheegtaa uun la uqsumiyo meelaha ma dhaafto. Kolba waxay tidhaahdaa waxaan gaadhay, markaan sabixisma maraya macallinkii soo celiyo washamsi baan maraya. Inan taayari guriga ii joogtaa washamsiga iyo sabixisma islama dhaafto. Markay sabixisma gaadhana dib baa loo soo celiya washamsi ka bilowda. Kii yaraana wuxuu kuleeyay, waa maxaad intii oo dhan qabanaysa, anigu walmursalaad baan marayaa. Isagu markuu halkan joogay waxba ma dhigan jirin. Laakiin dhowrkii bilood oo maqnaaba isagu walmursalaad sii wada, markaa wuxuu la yaaban yahay tan yari waxay la socon lahaday. Tan yari kama intelligent yara xagga intelligenceka markaan ku xisaabtamo, oo iskuulkeeda iyadaa kalaaskeeda hogaamisa, waa war intelligent, waa kan intelligence kama yara. Laakiin maxay ka yartay? Waqti ma hesho, oo iskuul bay intan kale iskaga mashquulsantahay, waqti ma hesho, ay tagta malcaamada maalin axadeed ama sabtiyeed bay saacad tagtaa. Saacaddiina way ilowdaa wax badan oo soo. Idan nidaamkan sidan ku salaysan isaguna aflax badan yeelan maayo. Ee halka saacna ku salaysan, silibaska yaree liitana ku salaysan, bale ilmuhu isagoo u arkay meeshu inay tahay un meel la isku yara cadaadiyo unoo odagaya islaanta qayladoodu un isagoo ka gabanaya inuu yimaado ayay u ekaanaysaa. Maxaa xal ah? Xalka koowaad waa caalam alislaami inay caruurta u dirataan oo wax soo bartaan. Maaha inay degaan, degisto haydiin dambayso. Hadday tagaan oo sanad qura qofka soo jooga, sanad qura qofka soo jooga, luqadiisu meel tobabay imanaysaa, luqa aad u fiican buu soo baranayaa, kaljarkiisi wuu soo baranayaa. Ismaan lahayn ilmo Soomaaliyeed baan garanayn dadka Soomaaliyeed inay wada madow yihiin. Ilmahan yaraan idiin sheegayo waanu israacnay. Markaanu airportkii ka degnay unbu dadkii eegay, markaasi ugu yidhi aabba Soomaalidu ma wada madow baa. Ismaan lahayn, kumay jirin waxaan islahaa u dhig, waayo waxbar baan islahaaye. Soomaalidu inay madowday u dhig ismaan lahayn, dee waxaan islahaa u garanaya. Laakiin environmentkii ugu noolaa shoo wuxun buu islaam Soomaalidana badhbaa cadcad ama nooc kale u eeg. Su-aashii koowaad ee weydiiyey airportka markaan istaagay waxay ahayd Soomaalidu ma wada madow baa aabbo. Idan waxaan uga jeedaa war ilmuhu hadduu meesha tago wax badan oo adigu aanad silahayn waa aqoon buu baranaya. Waxaan u arkaa kaasi waa xalka koowaad haddii xal la rabo. Xalka labaad waxa weeyaan in dawriyaad la sameeyo, dawraad cilmiya in la sameeyo. Masalan samarka ama waqtiyada u dhigma 3 bilood 4 bilood courses murakaza oo lagu talagalay oo diineed in oo stageska ku salaysan qofku waxbarasho ka marayo, ama stageka da-eed ku salaysan, ama stageka ku salaysan uu qofku iskuulka wax kaga soo dhigto. Waayo waxaan garan karaa ilmaha Iskandariya jaamacad ku jira sida wax loogu sheegay iyo wuxuu u baahanyay inaan ka daweeyo, ka dugsi dhexe ku jira iyo sida wax loogu sheegay, ka dugsi hoose ku jira iyo sida wax loogu sheego. Calal aqal xataa age wise markaa ku salaysan in la siiyo dawraad fil caqiida, fil cibaada, qur-aana, bal qur-aanka xifdigiisu hadduu xataa kuba adkaada in la sameeyo, in dadkan la badbaadiyo, diin ahaan loo badbaadiyo, waxay u baahan tahay dawrad caynkaasi ah, summer schools. Waa taqaanin gaalada waddankeedaba summer school caadiya ka jira, oo qofka luqada ku adagay uu luqada ku soo qaato, ardayga courses jaamacadeed ay dhaafeen uu courseskiisa jaamacadeed ku sameeyo. Summer schools yaryar inaynu samaysanno, oo xataa haddii magaaladaasi ama meelahaasi qof professional aanu joogin, aynu uga yeedhano Ingiriiska ama caalamil carabi ama Maraykan aynu uga yeedhno qof koorso bixiya, nidhaahno samarka kan waxaynu u baahanay 3 macalin oo koorsooyinka noocaa noocaasa bixiya oo meel hebleeya hebla looga yeedho. Laakiin waxaani maxay ku xidhan yihiin? Dee dad isku xidhan oo markas loo meel loo uma jirta, ummadaankiini sadda marti oo ahayn bay ku xidhan yihiin. Waxaa leeyahay markaa waxbarashadu
tan diiniga ahina waxay u baahan tahay inaynu tadwiir u samayno oo qaabkan aynu hadda ku wadnay waa qaabkii aynu kala nimi wadanadeennii. Dabeetana ku wadnay wadnoo sabixisme lagu dhaafi waah, haddii lagu sii wadana lagu dhaafi maayo, in badan baan umalaynaya inaynu wax ka bedelo. Waxaa intaa raacay aan odhan karaa wuxuu yahay ilmuhu inuu wax bartaa waxay ku xidhantahay wax badan, caawimada waalidka. Kow, labada waalid inay ka fakerayaan ilmo khayr qaba inay soo saaraan oo aanay ka fakerin inay daaru dhisaan. Saan shalay baa idin sheegay, kunkunkan dollar iyo labadan kun ee dollar ee la ururinayo, waxba daarha ugu dhisina isaga geli, isaga daartiisa dhisanaya. Waxaan rabaa sabar iskuulku hadduu kun dollar ku kharash garaynayo inaad aqbashid kunka dollar, laakiin aad heshid ilmo muslim oo dhisan. Wadadii haddaabay keeneen in kun dollar baanu qof diin ku baraynaa, maan xagga tago wartegi maysaana ku barta, waa idinku celinaya. Haddaad heshaan cid kun dollar iyo lababa inaad ilmaha ka bixiso koro summer school qaato saddex bilooda, ama boarding system ha noqdee, ama day system, wuxuu doonayaba ha noqdee, ka bixiyo ogolow. Ilmaha haddaanad u ogolaanin adigu inaad wax barto, laabtaan ka jecele muxuu muslim u noqon waayey? Dekuma juhdi u baahan yahay, cid baa juhdi gashatay hadda, adna waxaa lagaaga baa inaad juhdi geliso oo kooraska diineed iyo shareece. Waxaa laga yaabaa dukuu yidhaha koors dhakhtarnimaa baan qaadanaya, inaad bixin lahayd kunka dollar hadday dawladdu ka bixin weyday, inaad ka bixin lahayd. De hadduu ku yidhaahda mid shareeca baan qaadanaya, ana ka bixi. Waxaan markaa leeyahay waalidku wuxuu u baahan yahay inuu investment, maalgelin inaad ku samayso caruurtaada. Caruurta waa waxa ugu qaalisan aynu haysano, investment inaynu ku samayno caruurteena. Hadday noqonayso inaad meel kale wax ku soo barto, sanad laba waxba ma sheegaan hadday ka lumaan. Hadduu class 5 halkan kaga tago oo markuu soo noqdo klaska toddobaad, haddana HYS-kiisii baa lagu geynay, waa iskala qabsan karayaan, waxba badani ka lumi maayaan. Labadaa sannadood oo qura, hadduu meel muslimo si fiican wax loogu dhigayo tago, wax badan buu soo dhigan karaa. Aanad rarinna hal sano hadduu kuu maqnaado ama laba sano hadduu maqnaado, waa koors, waa cilmi waxaanu soo baranaya. Haye iskuulkii baa ka xumaanaya caruurta, iskuulkii waa kariba, waa iskuul ka fiican, waa iskuul aakhiriya adduunba lagu liibaana karaad u diraysa. Waxba sannad koors dhaafay halkani wax badan sabayn maayo. Idan waxaan idin leeyahay ilmaha aan maalgelinno oo inaynu waxbarro aan ku maalgelinno, shayga ah degenaashiyo la-aanta waalidku ama guriga iyo burburkiisu raad ma ku leeyahay, muran kama taagna. Ilmaha aabba la-aan koraa wuxuu la mid yuun qof gacan la-aan koray. Gacan la-aan waad dhaqmi kartaa, dii gacantan lagu gooyo taada bidix waad iskaga shaqaysan kartaa, marada waad ku xidhan kartaa, dee waad ku noolaan kartaa, laakiin waxaad nooshay iyadoo dhibi ku haysato. Laakiin ilma haddaad labadaada gacmoodba leeday, waa soo iisi inaad wax cuntay, inaad maydhatay, inaad oroday, inaad wax abtaaba, inaad seexataaba. Waxaa la mid ah ilmuhu hadduu dareemayo xanaankii labada waalidba, hadday wada joogaan iyo hadday waa wax weyn, kala qaarnaanta waalidku dhib badan bay keensataa. Hadday cadho kusii kala qaaran yihiinna way kasii darantay oo laysfogayo. Idan ilmahaaga inaad handicap ka dhigin wax badane, waxaa laga yaabaa odag iyo islaantu hadday isqabtaan sidii Frenchigiiba baynu isku haynaa, wuxuu baad arkaysaa u nin le islaanta inaa caruurtii arka war xataa way diiday. Dumaro ilaahay ka baqa, caruurtaa ninku waxba cuni maayo hadduu arko. Ragguna inuu yacnii arag waxba ku tari maayo waxay ahayd caruurta inaad hayso, bidhaantoodood maalin meel lagaa soo tusiyaa, wax badan ma bedelayso. Idan waxaan leenahay guriga dhisnaantiisu wax weyn bay ka tahay ilmaha psychologically inuu dego, caafimaad ahaan inuu dhismo, waxbarasho ahaan inuu kobco, dadnimo ahaan iyo dhaqan ahaan iyo isku kalsooni ahaan inuu qof noqdaa, wax weyn bay ka tahay.